dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin barakacayaasha magaalada caynaba ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey biyo la'aan haysata. biyahaasi oo looga keeno gobolka Togdheer ayaa laga siiyaa lacag gaadhay 30,000 oo shilinka Soomaalilaana ilaa 40,000 oo shilinka Soomaalilaana, walowse iyagoo aanay awoodin sixirka ay biyuhu iminka ku marayaan. waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa biyo iyo baadba wixii aad hayso adiga jamcada jamciyadaha aad ku xidhan tahayba inaan la soo gaadhaan si degdega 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 inaan nala soo gaadhaan, inala dhex maro, inala baaro. guryaha qaar baa lagu baqtiyayaa, kii waxaysana waa lagu baqtiyey, inta kalena waa baqti. waxaan codsanaynaa oo aanu dowladda iyo shicibka wixii waxaysa ka codsanaynaa baahida aanu la liidano inalaga booqdo oo nala ka soo gaadho. kabacdina waxaan nahay gobolkan Saraar qaxootiga ku nool ee xoolahoodii ka baxeen xoolo dhaqashada ahaa. xoolo dhaqashadu waa loogyahay lafdhabartii Soomaaliland inay ahayd. annaga Siinaayo markii uu joogay dalka dee wuxuun baa nagu soo kordhijinu ka leexanay. waanu soo saaray tan iyo maalintii aanu soo saarayna anagu halgankii aan halgamaynay ee dhididaynay ee meel walba taynay haddana anagu wixii ma hayno. dee maanta dadkaasi aad buu dhibaataysan yahay, baahi, haraad, gaajo, xanuun la'aan, xanuun uu daaqaban, xanuun la'aan, wax walba dadkaas ugu qabaa. waxaan rabnaa dee si degdeg ah wax noolagu soo gaadho dowladdii aanu dhisnay ee soo saaray. dee anagu hadeer waa ama maataanu nahay xoolaheedii ka baxeen cidna maan xuntiga degan baanu nahay, dadkii xoolahoodu ka soo baxeen baanu nahay, ee baahidu keentay, ee dayacu keenay. intaana dee waa lagu halgamay, waxaanu kun waanu ku soo saarnay maatadayadiiyo ubadkayagiiyo waxayagii waanu kuu qubnay. wixii aanu kuu guculayna guculaynayba adiguna dhulkaa dee nagu tuurtay waadna sii days. iminka baahi, dayac, gaajo, caafimaad darro baa dadkan haysata meesha degan. ceello uma qodno, cidna uma maqna, ilaah unbaa u maqan, wixii kale u maqani ma jirto. waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdiyow, dadka halkan jooga cid kale uma maqna. maanta adaa dee aad ku soo saarano adunba wax lagaa sugayay. inkastoo aad qabiyo dee aad ku jirtay oo aan weli dee aana dee weli madhaantaa kulaysada aad ku jirto, laakiin dadka halka jooga ee qaxoontigan xoolo haysan waxba haysanin. waxaanu leenahay si degdega in wax loola soo gaadho haystaan meesha la yaa caynaba qaxoontiga ku nool baan ka mid ahay. dadka meeshan jooga waxaan sheegayaa madaxweynaha iyo dowladda iyo wixii kale ee xilqabto ee xil dhibo, waxaan u sheegaynaa dadkan dee hadday ka warhayeenna oo sidii bay kaga warhayeen waxba uma iman. waxaanu kuma soo kordhin xoolana dee uma kuma yogeyn, iyana xaggooda waxba ugama iman, hay-adana waxma keenin. markaas halkaasun bay soo ogeeyaan waxa isleeyahay madaxdii iyo dowladdii baa idiin maqan sidii bay meesha. waa Cali Jaamac Cabdillaahi, Star TV, magaalada Caynaba.